السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشقي ما بدن كل انتو ناس نكسر دواد برنامج كأنه كله داعي نشيكو ينك حيسها بدن إيه بوليوود كي كونفرين دي محاكا عصب سيدو كلا تنعيد وناكس ما دام مالك سدح عيد ده وجود جرنو هدي أتي صاحب نو عصب دنا الكان سبسكرايب نوصر وانا كم هاسن تنسي وانا كل ده مركز نولا فرقشين أخبارات كحنا كفر نشيكو ينك ويك عندي أما دم عن لجس وجود بجمع أي سبدي سنين أي هذا أي أحد عن عصي فيلم هذا سمع عوان كانوا حيست جودا هندي مركز لقى هذا الفيلم كلو مقع جوج جوج جيو oo farmand waan hoggaamiyay KKR Advani Anil Kapoor iyo Kapoor ee kula jiraan filmka dadan familiyara waxa uu soo raagashay dabaadkii saddexaad maalmood ugu horeeyay inuu keenay afar karoor bar waxaana caawiyay firaaqa meeshka jira ee gudaha Hindiya saadarta haatan filmkan wuxuu ka tilmaamay dabaatan shan karoor lacagta nadiifka ah oo u dhigmata ku dhawaa $9 million Mareykanka sidoo kale tan filmkan waxa la haatan wuxuu noqonayaa mashruuc guuleystay maadaama xujada horta la ahayd in wiigii saddexaad uu Cali waxaan u badantay inuu gaari doono 85 karoor ilaa 90 karoor macquul inuu gaaro filmkan Karan Johar soo saara uu ka yahay Amber Dizer ku ka yahay waxyaabaha kale filmka jigjigji uu caawinaa waxa qayb ka ah suuqada caalamkana si qurux badan uu ka gadmay wuxuu ka tilmaamay 30 karoor ku dhawaad wuxuu ka gaaray $3 million Mareykanka markii la isugu daray ganacsigiisa guud gudaha Hindiya iyo daafaca caalamkana hadda wuxuu maraa waxa loo yaqaan World War Gross 120 karoor oo ku dhawaad wuxuu gaaray hadda filmkan $13 million Mareykanka waxayna u badan tahay cimri ahaantis ilaa iyo dabcan 140 karoor inuu gaari karo dibad iyo dambe isku daro filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 100 karoor sidaas ayuu dabcan ku guuleystay markii laga cabir qaatay ganacsigu ka sameeyay daafaca caalamka ayaa mashruucan si weyn u kawaa maadaama uu yahay film qoysaska aad iyo aad kaga heleen gaar ahaan diasporada Hindiya oo daafaca caalamka ku nool ayaa filimkan muusigada iyo shacabtirada iyo jacaylka leh si weyn u daawadeen faran dhawaan hoggaamiyayaan dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa weekend dhankaas iyo talugu xaaladooda ma fiicno tan iyo waxa leh filimkii markii la fiirsha Majar oo soo baxay dabaadkii koowaad ee June ee Black Panther ka noqday dhammaan Atlantic dambe waxa noqday kuwa dabcan dabaad kasta oo daad ka qaaday saadarta dabaadkan waxa ku biiray filimada daad ka qaaday mashruuca lagu magacaabo Happy Birthday oo gabadha lagu magacaabo Lavanya Tripathi hoggaamiye ka tahay inkastoo filimkan xayisiin loo sameeyay xitaa director-ka lagu magacaabo Isra Jamoli oo ka qayb qaatay goobta lagu xayisiin ugu baaq daawadaash inay daawadaan عندنا فيلم كان والسك ديدي لافانيات تريبتي يشعترولا عن كفينالا كشوري ودان اي اكتر كالوغو مقع ساتيا ويقن ديجي سلم بحوسو دو عن سوحاري لبكر ريبان لعاكتا نديف كأم مركي لسوقود راقان عسيجي سيقود ديبت اي دان نحو قارا شنكر هرسا درتي مركا حابي بارت لعوليسكو عكوب بدي تلوغو oo la leeyahay dabcan afar toddobaad ugu dambeeyay ma jirta film gadmay oo hadda darajo heed gaar ama guuleystay saad dartay marka filimada ugu dambeeyta lagu daadka qaaday waxa la soo waxay tahay marka jimcadan ee filimka lagu magacaabo Warrior oo Rambo Thini hoggaamiye ka saameynta uu la iman doono saad dartay marka Happy Friday oo Lavanya Tripathi hoggaamiye ka ahayd asagana wuxuu ku biiray filimada Telugu ee afar toddobaad ugu dambeeyay daadka qaaday dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qayb kalena hadalahay aktarka lagu magacaabo Rambo Thini oo filmkiis dawaariyo jimcadan soo baxay si weyn loo hadalhayo filmkan laba luqad lagu daawan doono waa bilingual telugu iyo tamil sidoo kalena aktarka lagu magacaabo Adi Banishta wuxuu ka yahay door xumaan ku matalay gabadha lagu magacaabo Karti Sheeti waxay ka tahay atirisha kowaad mashruucan waxaa directorka Lingiswami hadda siyaasaddu adeegsana aktarka lagu magacaabo Rambo Thini waxay tahay marka kowaad wuxuu ahaa telugu star xidig telugu noqday oo kuwa dabcan taartuuga ah ugu bandhiga fiican laakiin hadda wuxuu inuu noqdo dabcan ban indiya intuus u gudbin ban south indie star oo noqdo markii hore konfur hindi oo qabsada rabaa haduu telugu kasoo gudbo wuxuu ku xujinaa tamil maadaama filmkan uu yahay midkiisa ugu horeeyay bilingual ah saa darteed markaa hadda wuxuu noqonayaa ban south indie star oo noqonaya kadib qorshihiisa wuxuu mustaqbalka noqdo ban indie star atoore hindi oo dalka dhaxeeyo the warrior wuxuu noqon doonaa xugminta kowaad ee filmkan ugu ogaan karo wiilkan inuu gaari karo awoodiisa markii laga soo tago suuqa telugu waa hyderabad xarunteeda inuu ku xujisan karo xarunta loo yaqaan tamil oo dhankaasi jinaay ee degan markaa waxaan ilaahay xarunta jinaay oo ay tamil ka degan qorshaha markuu wuxuu yahay wiilkan saasina ku socdo hadda hadduu noqdo ban south indie star xidig south indie dhan hoggaaminayo nagas targetkiisu wuxuu noqdo ban indie star waxaan u diyaarsan film weyn oo u sameyn doona directorka lagu magacaabo Boti Sirenu waa film kale weyn hadalaynta aad u sareysa markuu waxa leeyahay hadda Rambo Thini uu dalacay telugu star uu ka dalacay south indie star uu gudbayaa kadibna wuxuu noqon doonaa ban indie star waa sida qorshaha wiilkan uu yahay marka talaabada kooda waxa ka jimcadan filmka The Warrior hadduu guul xaalad u gaaro kadib mashruuca Boti Sirenu uu sameynaa noqon doona ban indie star oo talaabada xigta uu qaadan doona atooraan wuxuu ku jiraa sanka warqaban waqtigiisa ugu fiican markii laga cabir qaatay filimadiisa ugu dambeeyay sida Smart Shankar iyo mashruuca lagu maareeyay labadaas filim inuu noqdo kuwa guul leh la gaarin waliba si gaar ah Smart Shankar wuxuu ahaa Black Panther hadana wuxuu ahaa film superhero madan hadana waxa la soo gudanaa The Warrior iyo halka uu gaarsiin doona dhinaca kale waxa la madhaxay sadabaad ka hor filimku dacan hoggaamiye kale Tejash Muqo sidoo kalena uu ka yahay director filimkan waa Marathi sidoo kale tan Salman Khan wuxuu ka balan qaaday inuu muqaal marti ku yelan doono maalmo ka hor Salman Khan wuxuu doonay muqaalka martida filmka uu ku leeyahay oo laga soo bandhigay dabcan sawirro kala duwan waa filmka ugu horeeya Dashmuuq oo shacabtiroola ahay uu ka noqonayo director waxaan lagu magacaabaa Fed filmkan waa Marathi saadarta marka sawirro idin muuqda Salman Khan Dashmuuq
أول جوان قابط فيلم كان لجود دبي هتشن وحومة علي سلمان قام وحده واحد شخص عدد يجون وحده بلنكي أيلا جشوا قصب بحدي وحده ويج فن كمرر كل دون أقرب قابطي مر كان حكوف رحسن وكده وادي تلا بدأ أنقادوك أدن إن النقطة دايركتر إن أقرب يقصي سفيلم كفيل دش مقص ذاك النحوكي هو جامي وأنا فيلم مراتية مراتين ودك عندك دجان نكاس قبل كون إيه مهرشتر وبنبا حرونت قلت لقد جار كوهدان اي فيلم كان لو ترغلي سو كلت ان غبد لو مغا غنيل دسوس او دشموق حاسكي سو حلا شيغ ان فيلم كان سو ساريش كميت هاي قيبنا مشروع ان كلاده مركه دشموق اسكو بدل دايركتر بلن قادكي سلمان قان اسمي وكسب بحي وغرب استاغ وونه كسب بندي سوردان برت انستغرام كو دواشن 18 فلورس وكل اكتر كان عانك دشموق ايو كسب بندي اسي سلمان قان كرهيسناي دوبست فيلم كان لو مغا عافيد ولا داون دون قيبها دنبه يا سند كان هنا عكلنا سلمان قام مركل فيلم كشقده وحا اوديا سن تايجر 3 او سنه قدام صبح دن عيد الفيديو قبل كنا ثاني صدح وهو هذا دوبس كودا فيلم كلو مغا كبي عيد كبي ديوالي او صبح دون بياقه سنه كان غار اهم صدن ديسمبر اي مشاريع كلا اوديا سن سو كلنا دشموق مركل فيلم كشاشه ده فيلم ودن بي لو اركي او تياتر لو داود وحا فيلم كلو مغا باقي 3 واولا سمي تاجر شرف حدنا وحا اوديا سن فيلم لو مغا فيس فود واولا سمينا فردين قان كاسو تياتر ديوان ساردن سن جوجبتو بروديوسر كي هي اي مشروع عندنا كشيكه نفد او طبعا اسكو درس دنك هوغامينته اي مركه لفيد اغاسن كمركه سلمان قان وحال ديكرا وا شخص قلبي وناكسن بلنقادكو اسمي دشموق وكصبحي هوانه كلا سو قان نكن لاش جلاش وحا قيب كان نكي رنفير سينا و هو سو اغدغي سلمان قان اي سو كلا شاروق قان اي دي بمبا اي كدغين سلمان قان شاروق قان لما دوان كر وا ميله او قالسن سو كلا تن امنيغد لا سوغو هدا رنفير سين وحال شيق او سنادي او دنبي لعق خوغن بولود كتعباي غوري وين اي و هو كبخي 120 كرور سين شاع لا قادو اولمستي $13 million كمريكا اي غوريغان كبخي سو كلا وحال شيق او دول اد ياد وين او هدا حتا شاع لا قادو غوريغان دياعتركيسه ee eriidisa amaanka la suga inuu qarash gareen doono ilaa 7 karar oo ku dhawaad markii la fiiriyo $500,000 mareekanka waxa $500,000 mareekanka ay gurigan lagu dhacan dhanka security-kiisa lagu soo gudanayaa noqota kaamirooyinka lagu xiraayo fencing-ka loo sameeyay doona shabakada lagu xiraayo ilaalada ka shaqeyn doontana intaas ku baxaysaa dirtu xalle markaa Ranveer Singh wuxuu gaaray dabaqad sare marba hadii uu la mid noqonayo Shahrukh Khan iyo Salman Khan guriga bamba ay ku leeyeen Salman Khan kale wuxuu leeyahay guri loo yaqaan Galaxy Apartment waa guri weyn oo dacan qoyskiisa ay ku nool yihiin halka Shahrukh Khan uu leeyahay guri qasriga loo yaqaan Manat labadan amnigood aad iyo aad guriyada la soo gaadan waxa la sheegay inuu soo agdagay Ranveer Singh oo dhulkan weyn iibsaday lacagtan faraha badan ka bixiyay markaa waxa muuqata Ranveer Singh oo lamaantis dhahay digta aan ka dabiika badukaane in ninkan lacag buuran oo kala dhanka film sameynta iyo xayisiinta kala duwan oo shirkadaha u sameeyay ee barnaamijyada uu ka qab TV-da ayaa keentay dakhliga faraha badan inuu soo galo waliba waxa la sheegay 12 ka bilood ugu dambeeyay Ranveer Singh safkar wuxuu ka soo galay atoriyasha dhankaas ee Bollywood-ka lacagaha ugu badan tacbeen maadaama la sheegay ku dhawaad $20 million oo dollarka Mareykanka inuu ka sameeyay film jilista iyo xayisiimaha kala duwan uu sameeyay iyo sidoo kale marka la fashay barnaamijyada TV-da kala duwan uu qabto asxaabta qiimaha badan ugu dambeeyay waxaan soo qaadan karnaa filmka lagu magacaayay oo hoggaamiye uu ka actor kale uu magacaa Arun Vijay hadda wuxuu gaaray barto dacan ku guuleysan laakiin markay u soo ragashay in uu soo xareeshan 18 karoor lacagta nadiifka ama kale isugu dalgana casiis dhankaas iyo tamin la duu iyo soo kale talu iyo taluga erade actor kale uu magacaa Arun Vijay wuxuu ku soo laad filmka Yanaay oo uu ku matalaa shakhsi awood badan kaas oo qoyskiisa difaacay wuxuuna haatan tiyaatarada saareen sida uu diiwaan gashay muddo 10 cishe waa film dacan kaliya soo gaamiye ka yahay guul la xad ku gaaray sida dartay marka filmkan haatan 15 karoor lagu qarash gareeyay lacagtii lagu qarash gareeyay dib u soo celshay markii lagu daro ganacsiga suuqada caalamka ku dhawaad gaaray 2 karoor waxay ka dhigantay Yanaay haatan wuxuu soo xareey ilaa 18 karoor taasoo ka dhigaysa markii film guuleystay oo hit dhameystiran noqonayo ilaa waxa la sheegay dabcan todobaadkan uu iska saarnaan wuxuuna ka faa'iideystay masraxa dhankaas ee Tamil Nadu oo film weyn soo bixin asiga wuxuu noqday markii dooqo ka todobaad hore ee daawadayaasha dooqo labaad weekend igana uu ka faa'iideystay oo si fiican filmka oo gud markii Yanaay waxa lagu daray liiska aflaanta guuleysteen ayadoo hit dhameystiran filmkan noqon doono dhankaas ee Tamil Nadu waxaana caayo budget ka yara filmkan lagu qarash gareeyay gudaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xisaab badan ee Bollywood ee conference-di maxaa ka cusub intaas aan ku soo ilaynayna fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan subscribe ino saar oo ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh